Thank you, Joy Issa. Our next speaker was the first Somaliland student in decades to earn a scholarship to the U.S. universities. Nimu Ahmed Ismail was part of Abarso's first graduating class in 2013 and part of the founding faculty at Barwako University. She will now speak about Barwako's history. Alhamdulillah. والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد مدحده كلا دوانه كسوتما دولته او وهغامينيا مدن مدحوينه مصبيحي عبدي ارديده جامعه برواقه كو ما انت ان قلن جبينتوده ان تبالدغينه كو كلبا ان مامورك يا معلمين تابارسو نتورك او اي سو هوس كشو اما هوس تيمادو جامعه برواقه والدين تيام مرتي شرفت كلبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرك هرم محمد الله وين يسوع كان مدرشن قرحة بدن أو نص ورتجلي إن تبوت بال تجنمان تأرضي ذا قلن شبيه. هم بلي عين أطرى أرضي ذا إلهي نو حنكبر يا إن كنت كلب بحذين هلكا ونقد كيدين تنا دل كنا يو دل كنا بأنفع. مدن ayaliyo marwayn hadan wax yar idin ka taabsado taariikhda jaamacadda Barwaaqo waxa la aasaasay 2017kii halkan goobtan waxaan u soo wareegnay 2018kii Barwaaqo qaybteeda koobaad ama wajigeeda koobaad waa waji loogu talagalay inay soo saarto dumar ama haweenay Soomaali oo mutaallimiin ah oo jiilka soo socda Soomaaliland wax bara hadaba saddex astaamo ayaa lagu tababaraa ardayda halkan ka baxda saddexda astaamo waa daacadnimo ad kaysi iyo aqoon ma waa saddexda astaameen oo annagu aragnay inay ugu muhiimtahay si u soo saarto hoggaamiyaal cusub oo mustaqbalka Soomaaliland sii wada hadaba dumarkan anigu waxaan u markhaati furayaa waqtigii yaraa in la soo qaatay waxaan u markhaati furayaa inay Barwaaqo ay ku guuleysatay oo 16ka hablood ee halka maanta fadhiya ay saddexda astaamood oo gabigooda aan ku arko aadna taa Ilaahay baan ugu mahadcelinayaa hadaba networkan aan hore u soo sheegay waxa ka koobantahay saddex xubnood xubnaha koobaad waa Abarso School of Science and Technology waxaana ku taala tuulada Abarso xubinta labaadna waa jaamacadda Barwaaqo oo goobtan aan maanta fadhino xubinta saddexaad ama waa qolabkaasi waa iskuulo cusub oo dugsi hoose dhexa oo la yiraahdo Kaaba Schools Hargeysa laga furay qaar insha Allah dhawaana goobaha kala duwan ee Soomaaliland gobollo iyo magaalooyin ba insha Allah waa laga furi doonaa iskuuladani waxa macallimiin ka doqon doona ardayda ka baxda jaamacadda Barwaaqo oo insha Allah ay ugu horeeyaan sidii maamulka idii sheegtay hablaha ka fadhiya hadaba inkastoo aan u dabaaldegayno qalinjabinta 16ka hablood ardayda kaliya dhawaan qalinjabisay maanta madashana la fadhida maaha fadlan ardaydaas ha saraha u kacaan waxaan jecelahay maanta inaan fursadan ka faa'iideysto oo aan hambalyo u diro ardayda oo dhawaan ka qalajibisay Abarso School of Science and Technology imikana waxaan rabaa idinkoo sida u taagan waxaan rabaa in 16ka ardayna ii yara kacaan aniga ku hadlaya magaca ardaydii ka qalajibisay Abarso Network ku soo dhawaada qoyskeena waxaan idinka rajaynaynaa inaad magaca iyo maamulka Abarso Network ku leeyahay gudaha dalka iyo dibaddiisaba aad kor u qaadaan oo sidaad u sii wadaan waxaan u rajaynayaa inaad dhalinyarada reer Soomaaliland aad u noqotaan dhalinyaro ay ku tagaan aad baad mahadsantahay